kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xoojiyay ololihiisa dib u doorashada xilli ay soo baxayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gacanta ku dhigo tiradii ugu badneyd ee xildhibaanada baarlamaanka soo gelaya; guddigii ku howlanaa khilaafkii ka taagnaa doorashada ka dhacaysa degmada Garbaarey oo shaaca ka qaaday inay dhammeeyeen isla markaana hadda wixii ka dambeeyay loo diyaargaroobayo dhicitaanka doorashada; madaxweynaha Puntland oo xoojiyay qorshihiisa doorashada Soomaaliya, dalab xasaasiyan u gudbiyay madaxweyne Axmed Madobe xilli uu ka dalbaday in xildhibaanada ugu badan ee Jubbaland ay codka siiyaan isaga; iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka maamulkaas xilli uu kala hadlay in doorasho cadaalada ay ku qabtaan deegaanada maamulkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikii aadan u diyaar garoobay daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran? Waa 18-ka bisha 7-aad sanadda 2020. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqatid, ha ilaawin inaad subscribe tiraada channelkeenna, kadibna aad furatid calaamadda gamboleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheer garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xoojiyay ololihiisa dib u doorashada. Loolanka guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gobollada Waqooyi, wuxuu bannaanka soo dhigay istaraatiijiyadda doorashada ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayay in mar kale dib loo soo doorto. Madaxweyne Farmaajo ayaa xoogga saaray sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa maamulka doorashooyinka xildhibaanada gobollada Waqooyi, Beelaha Banaadiriga, Beelaha Shanaad iyo Beesha uu ka soo jeedo. Marka la isku geeyo tirada xildhibaanada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 120 xildhibaan, kuwaas oo codka siin doona doorashada soo socota madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo inta badan hoggaanka guddiyada doorashooyinka ee ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada, si ay ugu sahlanaatay in mar kaleeto dib loo doorto lana helo xildhibaano badan oo isaga taabacsan. Guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada Waqooyi waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya si dhow ula shaqeeyay mahdi guuleed, waxaana mahdi guuleed uu yaanin inta badan saameyn ku leh xildhibaanadaas, inkastoo ay sahayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi. Madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in 900 kiiba xildhibaanada ka imaanaya gobollada Waqooyi ee lagu dooranaya caasimada dalka ee Muqdisho inay isaga soo saari karaan, codkoodana uu heli karo, waana taas sababta 7 ka mid ah 11 xubnood ee guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada Waqooyi ay u taageersan yihiin madaxweynaha. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah in meesha laga saaro siyaasiyiinta waaya aragga ah ee gobollada Waqooyi ee aan la isku hallayn karin, taas oo beddelkeeda lasoo saaraya dhallinyarada. Qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inuu helo xildhibaano 100 kiiba 100 la isku hallayn karo kahor inta aan la gelin doorashada, kuwaas oo codka siin kara madaxweynaha dalka si mar kaleeto uu dib ugu soo laabto. Qorshayaasha uu wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa rajabeel gelin kara midowga musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo doonaya in iyagana ay helaan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka soo gelay, kuwaas oo codka siin kara qaar ka mid a midowga musharaxiinta mucaaradka si ay u noqdaan hoggaanka dalka muddada soo socota. Khilaafkii doorashooyinka ee gobolka Gedo ayaa laga gaaray xal waara iyadoo ay soo baxayaan arrimo dhowra. Guddiga dib u heshiisiinta ee loo soo magacaabay arrinta gobolka Gedo kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa shaaciyay in lasoo gebagabeeyey dadaaladii ay ka wadeen degmada Garbaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigan ayaa waxa uu shaaciyay inay ku guuleysteen dadaaladii ay wadeen ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo si xal looga gaaro arrinta doorashooyinka kahor doorashada ka dhacaysa gobolkaas. Guddoomiyaha guddigan ahna wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle uu la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay heleen garab istaag dhaba, isla markaana ay ka mira dhaliyeen dadaaladii dib u heshiisiinta ee degmada Garbaarey. Sidoo kaleeto waxa uu ugu baaqay in shacabka ku dhaqan gobolka Gedo inay u istaagaan go'aanada ka soo baxaya guddiga ee lagu wajahaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Garaad ayaa waxa uu soo dhaweeyey dadaalada guddigan, wuxuuna hoose ka xareeqay in lasoo dhammeeyey khilaafkii ka taagnaa degmada Garbaarey ayna diyaar u yihiin doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kana dhacaysa Garbaarey. ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii horey looga gaaray doorashooyinka oo ay qayb ka ahaayeen arrinta gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka qabanaya ergooyinka iyo cid waliba oo imaanaysa Garbaarey waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaana kala shaqayn doonaa sidii loo fulin lahaa heshiiskii doorashooyinka dalka, ayuu yidhi guddoomiye Axmed Buule Garaad. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli muhiim ah oo lagu dhawaaqay sida ay u dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
arinta doorashooyinka gobolka gada ayaa hore waxay ahayd mid muran badan uu ka taagan yahay waxaana ku muransanaa dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland iyadoo dhowr jeer la isku dayay in xal laga gaaro waxaana ugu dambeeyay bixitaankii ra'iisul wasaaraha ee maamulka Jubaland isla markaana lagu dhameeyay khilaafka halkaas ka taagnaa inkastoo ay soo baxeen warar kala duwan oo sheegaya in arintaas lagu guuldareystay welin uu taagan yahay khilaafkaas hadana waxa imaaneysa in gabi ahaanba la soo gabagabeeyay sida ay ku dhawaaqeen gudigii loo xilsaaray arintaas dhanka maamulka Jubaland wali kama aysan hadlin arintan uu soo bandhigay gudigan waxaana la sugi doonaa hadalka ka soo yeeri doono oo ku aadan soo dhaweynta arintaas oo ah in gabi ahaanba la dhameeyay khilaafkii ka taagnaa doorashada ka dhacaysa degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xoojiyay ololihiisa doorashada ee ku aadan madaxtinimada Soomaaliya ila wareejyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu dhigiisa Axmed Madobe kala hadlay in uu kala shaqeeyay sidii doorashada Jubaland ay ugu soo bixin lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo codadka maadaama uu yahay musharax u taagan madaxtinimada dalka madaxweynaha Dani ayaa la sheegay in marka horeeto uu taageero ka raadinayo ismaamullada beeshiisa sida Jubaland iyo kuwa Kenya balse waxaa la sheegay inuu Axmed Madobe ka dalbaday in uu meesha ka saaro xildhibaanada hadda ka soo horjeeday aan lagu kalsoonaan karin isla markaana laga yaabo inay cod ka siiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balse booskaas la keeno xildhibaano si weyn loogu kalsoon yahay sidoo kale ee deegaanada Puntland ayaa waxaa la sheegay in Saciid Cabdullaahi Dani uu ku dadaalayo sidii uu keeni lahaa xildhibaano daacad isaga ah Saciid Cabdullaahi Dani ayaa rumaysan yahay in uu yahay musharax madaxweyne waxaana la rajaynayaa in uu ku dhawaaqi doono marka ay dhacdo doorashada baarlamaanka kadib Dani ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo sababo la xiriira Dani ayaa waxa uu dib u dhigayaa ku dhawaaqistiisa musharaxnimo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sababtoo ah waxay su'aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee maamulkiisu uu qabanayo Dani ayaa waxa uu haystaa taageerada Jubaland iyo maamulkiisa waxayna taasi gelinaysaa rajo weyn wuxuuna rumaysan yahay in uu si sahlan uga gudbi karo wareegga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag marka la tartamayo tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxa uu yahay mid adag marka loo eego kuwii ka horreeyay ee Soomaaliya soo maray waxaana aad iskugu haya dhinacyo badan oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo madaxweynaha ugu horreeyo lama saadaalin kara cidda soo bixi karta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan waxaase qof walba uu qorsheynayaa in uu noqdo kan ugu horreeya markii doorashada ay dhacdana uu ku guuleysto madaxweynaha dalka loolanka ugu adag ayaa xilligan waxa uu ku jiraa soo doorashada xildhibaanada labada aqal baarlamaanka ka soo gelaya dhammaan maamul goboleedyada dalka waxaana madaxda maamul goboleedyada qaarkood xilligan ay yihiin kuwo la saftay dhinaca midooda musharaxiinta mucaaradka halka qaarkood ay yihiin kuwo ku xiran madaxtooyada Soomaaliya dhanka dowladda iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaana loolanka ugu badan waxa uu ku dhexmaraya soo doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare xilligan waxaa jira dadaal ay wado dowladda Soomaaliya oo ka bilowday dhammaan maamul goboleedyada dalka kuwaas oo ku aadan in dowladda ay heshay xildhibaanada ugu badan ee soo galay baarlamaanka sanadkan halka midooda musharaxiinta mucaaradkana ay wadaan olole kale oo ku aadan inay helaan xildhibaanada ugu badan ee soo galay baarlamaanka waana meesha kaliya ee xilligan ay iskaga hor imaan karaan mar kale midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshayaashan ayaa xilligan waxay yihiin kuwo si xiriir kaga bilowday deegaanada qaar ee maamul goboleedyada waxaana loo badinayaa in maamul goboleedyada dalka ay u qaybsami doonaan kuwa raaca midooda musharaxiinta mucaaradka oo xildhibaanada ka soo baxay noqdaan kuwa la isku halleyn kara iyo sidoo kale kuwa raaca dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo dowladdu ay isku halleyn karto lamana saadaalin kara maamul goboleedyada xilligan meesha ay kala raaci doonaan balse waxaa jira qaarkood kuwa lagu xaqlinayo madaxtooyada dowladda Soomaaliya inay ku xiran yihiin ugu dambeynna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan gaar la qaatay guddiga doorashooyinka ee maamulkaas waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulan ku yeeshay gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug kulankan oo ahaa mid isxog wareysi ah ayaa lagu kala warqaadinayay waxaana xubnaha guddigan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay kaga warbixiyeen halka ay marayso xaaladda arrimaha doorashooyinka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu dhankiisa kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibka ka saaran qabashada doorasho cadaalad ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maalintii salaahayd waxay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah deegaanada lagu qabanayo doorashada xubnaha labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ka soo galaya Galmudug ayaa rajaynayaa inay bilowdo ka shaqeynta doorashooyinka gaar ahaan kuwa aqalka sare oo maalmo kooban kaliya ay naga xigaan Galmudug ayaa waxay ka mid tahay maamulada sida weyn ugu diyaar garoobay qabashada doorashada xildhibaanada
labada aqal baarlamaanka kasoo galay deegaanada maamulkaas waxaana xilligan lagu hormariyaa doorashada xildhibaanada aqalka sare oo xilligan ay taamid la qorsheeynayo isla markaana abaabulkeedu uu ka socdo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Galmudug waxa ay ka mid tahay goobaha la qorsheeyay inay ka bilowdaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana si weyn maamulkaas ugu loolamay madaxda dawladda Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka dawladda Soomaaliya ayaa doonaysa in xildhibaanada ugu badan ee Galmudug ka soo baxa ay yelato halka musharaxiinta mucaaradkana ay ku adag tahay intaas ay sameeyaan isla markaana iyaguna ay doonayaan inay qaataan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka ka soo galay deegaanada maamulka Galmudug waana arrinta xilligan ka jirta deegaanada maamulkaas iyadoo la sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka uu janjaro dhanka dawladda Soomaaliya halka madaxweynaha Galmudugna uu ku xiran yahay dhanka mucaaradka intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen janalka wararka maanta waad ku maasantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.